kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogta shiine waan ku soo gudbino xogaha ugu dambeeyay ee warbixinada dunida iyo xiisadaha militariga ee dagaal kasta barnaamijkan waxaan idin ku soo gudbin doonaa turkiga iyo dalka ruushka oo galay heshiis kale oo weyn oo militariga ah oo ay ku kala iibsanayaan diyaaradaha dagaalka gantaalaha horumarsan ee S-400 oo Maraykanka ka xanaajiyey iyo diyaaradaha welwalka uu ka qabo Maraykanku oo dalka Turkiga uu ka codsanayo dalka Ruushka iyo 20 diyaaradood oo Su-57 oo dalka Ruushka uu dirayo xadka dalalka NATO ay dhaqdhaqaaq ka wadaan ee galbeedka Ruushka iyo xiisadda ka dhalan karta iyo warbixin kale ayaan soo gudbin doonaa warbixintenan barnaamijkeenan Turkiga ayaa mar kale Ruushka kala seexday heshiis ku saabsan gantaalaha S-400 oo dheeraad ah oo dhinaca hawada ah uu laga keenayo Moscow waxaa soo wareysay wakaaladda wararka Ruushka ee loo soo gaabiyo taas sidoo kale Turkiga ayaa heshiis cusub Ruushka kula galay diyaaradaha Ruushka ee horumarsan jiilka shanaad ee bedeli doona diyaaradaha F-35 ee Maraykanku uu ka saaray dalka Turkiga intaasi kaliya ma ahan heshiiska cusub ee Ruushka iyo Turkiga waxaa qayb ka noqonaya iskaashiga tiknoolojiyada iyo farsamada warshadaha wax soo saarka ee difaaca ee labada dal tanna waxay noqon doontaa heshiis labaad oo weyn oo u dhexeeya Moscow iyo Ankara ee nidaamyada gantaalaha S-400 Turkiga waxuu horey u helay 2 baytari oo ah S-400 oo qiimahoodu ahaa 2.5 bilyan oo heshiis ahaa oo bilowday Abriil 2017 isagoo la hadlayay saxafiinta madaxa dhoofinta hubka Alexander Mikhi wuxuu yidhi qandaraasku waa la saxeexay waxaana caddeeyay in labada dhinac ay hadda wadaan wadahadallo ay doonayaan in ay qodobada maaliyadeed ee heshiiska ay ugu wada hadlaan wuxuu intaa raaciyay in waqtiga la fulinayo qandaraaskan uu ku xidhnaan doono diyaarsanaanta wada hawlgalayaasha si ugu dambeyntii loo xaliyo arrimaha habsami u socodka maalgelinta ee mashruuca Turkiga oo ah waddanka ugu horeeyay ee xubinka NATO ayaa helay nidaamka difaaca hawada sare ee S-400 waxaana dhaawac u geystay xubnaha NATO iyo xiriir xumaaday wuxuuna xumeeyay xiriirka ka dhexeeyay Washington iyo Ankara heshiiska dartiis Washington waxay ka saartay Turkiga barnaamijka diyaaradaha F-35 oo macnaheedu yahay inaysan heli doonin dagaalyahan kasta oo jeelka shanaada ee Maraykanka Ankara beddelkeedana ay eegi karaan inay helaan diyaaradaha Ruushka ee Su-35 halkii ay isku dayi lahaayeen in arrimaha Maraykanka ay xaliyaan madaxweynaha Turkiga wuxuu qaatay in horey ugu ruuxo heshiis labaad oo ah inuu ku helo gantaalaha horumarsan ee S-400 wadahadallada hore ee u dhexeeyay Turkiga iyo Maraykanka ee ku saabsanaa helidda nidaamyada difaaca hawada sare ee patriotika ayaa ku dhacay arrimo badan laga soo bilaabo helitaanka S-400S ee Ankara oo niyad jabisay shuruucaha Maraykanka Turkiga ayaa sheegay in macquul ay tahay inay ogolaadaan talabka haddii ay ku daraan shuruuc soo saarka asaliga ah iyo warshadaynta tiknoolojiyada ee gudaha Ankara waxay inta badan hal jeer Carabka ku adkaysay diidmadeeda Maraykanka ee iibinta patriotika taas oo ku kaliftay inay baadi goobto iibiyaal kala duwan waxayna intaa ku dartay in Ruushku ay bixin doonaan heshiis sareeya oo ay ku jiraan wareejinta tiknoolojiyada Turkigu xitaa wuxuu soo jeediyay in la sameeyo guddi soo sharaxa wixii arrimo qaas ah weli Maraykanku ilaa hadda kama hadal kamana jawaabin heshiiska cusub ee militariga ee ah gantaalaha S-400 ee dalka Ruushka uu helayo dalka Turkiga iyo sidoo kale diyaaradaha Su-57 oo ah diyaaradaha ugu horumarsan sida laga soo xigtay taas S-400 waa nidaamyada gantaalaha difaaca ee cilmiyeysan ee muddada dheer oo ka hawlgala lagana sameeyay dalka Ruushka waxaa loogu talagalay in lagu burburiyo diyaaradaha iyo doonyaha iyo gantaalaha plastika oo ay ku jiraan hubka noocyadiisa dhexdhexaadka waxaana sidoo kale loo adeegsan karaa kahortaga difaaca dhulka S-400 waxay ka hawlgali karaan bartilmaameed fog oo masaafo ahaan dhan 400 kilometer masaafo dhan Turkiga ayaa hadda doonaya inuu helo diyaaradaha casriga ee ugu horumarsan ee Ruushka oo hadda uu dirayo Ruushku militariga isagoo ka jawaabaya Maraykanka diyaaradaha waxaa ka mid ahaa Su-57 oo ah diyaarada cusub diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee Su-57
iyo marka hore waxa heli doona galbeedka militaryga Ruushka si looga hortago hanjabaadaha kaga imanaya Ruushka dawladaha North Atlantic NATO sida laga soo xigtay militaryga dalka Ruushka sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ee Ruushka ilo ka tirsan militaryga difaaca Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in xadka galbeedka Ruushka uu wajahayo talaal leh hubka hormarsan ee Maraykanka isagoo ka jawaabaya ayaa diyaaradahan waxa u diraya galbeedka dalka Ruushka sidaas darteed go'aanka in loo diro Su-57 Ruushka oo ah waddankii ugu horeeyey ee loogu talagalay loona dhisay diyaaradahan dagaalka jiilka shanaad ee horumarsan waxay ka jawaabi doonaan jawaab xoogan oo joojin doonta ciidamada cirka ee NATO ee dhaqdhaqaaqa ka wada gobolka dhinaca galbeedka ee dalka Ruushka diyaaradaha dagaalka ee noocoodu yahay Su-57 waxaa loogu talagalay inay lahaadaan awood dheeri ah oo horumarsan si loo gudbo ama looga gudbo diyaaradaha dagaalka ee jiilka hore iyo sidoo kale difaacyada dhulka iyo difaacyada badda sida hore loo sheegay wasiirka warshadaha ee dalka Ruushka Denis Mindrov wuxuu xaqiijiyay in heshiis ku saabsan helitaanka ilaa iyo 76 diyaaradood ee saaqu Su-57 la soo gabagabeeyay Moscow warshadaha wax soo saarka saaqu ayaa qorsheeyay inuu wareejiyo laba wax soo saar oo ah diyaaradaha kale ee Su-57S dhamaadka iyo laba kale oo ah isla diyaaradahaasi dalka Ruushka sanadkani 2020 laakiin bishii December ee 2019 shil ka mid ah diyaaradahaasi ayaa qasbay in shirkadu ay joojiso barnaamijka adeegyada Su-57S kuna beddesho Su-57 diyaaradaha horumarsan bishii Maarso oo wasiirka difaaca ee dalka Ruushka Sergey waxa uu sheegay in jihada istaraatiijiyadda ah ee reer galbeedku ay sii wato halista ugu weyn ee ay tahay amniga militariga Ruushka isagoo sii wata ayuu ku dhawaaqay in wasaaradda difaacu ay fulinayso dhowr tallaabo kadib qorshaha howlihiisa ahaa in 2019 ilaa 2025 si looga takhaluso khataraha kaga iman kara Ruushka dalka Maraykanka gaar ahaan ku dhowaad 2000 oo nidaamka cusub ee la cusboonaysiiyey ayaa la keeni doonaa difaaca Ruushka kuwaasoo qayb ka noqon doona kordhina doona wax soo saarka iyo difaaca dalka Ruushka bishii Juun madaxa agaasinka howlaha guud ee shaqaalaha ee dalka Ruushka wuxuu xusay in ay kordheen qorshaha militariga ee Maraykanka iyo xulfadooda NATO ee ku dhow xuduudda dalka Ruushka dhowaan Maraykanka ayaa balan waxay la saxiixday heshiis iskaashi difaaca kaas oo bixinaya qaab dhismeed sharciga ah ee militariga Maraykanka iyo shaqaalaha rayidka ee loo dirayo dalka Bulan intaasna waxaa sii dheer joogitaanka Maraykanka ee Bulan ayaa lagu kordhin doonaa ilaa iyo 4,500 oo ciidana ilaa 5,500 waxaana la dhisi doonaa kaabayaal lagu talagalay in lagu dejiyo ilaa iyo 20,000 oo askari oo Maraykanka iyo saldhigyada difaaca ee Maraykanka uu ka sameysanayo dalka Bulan ku xigeenka madaxa akademiyada iyo dhibaatooyinka ee juqraafi ahaan ee geopolitical ee dalka Ruushka howlgalka Su-57 ee u dhow xuduudda waqooyiga galbeed ee Ruushka ayaa jawaab ku filan u noqon doona Maraykanka tani waxay u muuqataa inay kordhinayso awoodda militariga ee galbeedka ee Ruushka waxayna suurtagal ka dhigaysaa in si dhaqso leh loo burburiyo diyaaradaha cadowga ee ku sugan gobolkaas ayuu yiri waddamo dhowr ah oo u dhow xadka dalka Ruushka ayaa xoojinaya ciidamada cirka waxayna helayaan diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka ciidanka cirka ee dalka Norway ayaa helay 16-kii ugu horeeyay A-52 iyo sidoo kale F-35A Bolon waxa ay qandaraas ku siisay inay hesho ilaa iyo 32 dagaalyahanada kale ee diyaaradaha waxaana la doonayaa inay hesho si dhaqso ah gobolka Baltic ayaa kordhinaya roondada hawada NATO oo ilaalinaya hawada sare ee dalalkan Washington ayaa sidoo kale sare u qaaday tirada duulimaadyada jimicsiga si kastaba heshiiska weyn ee dhexmaray dalka Turkiga iyo dalka Ruushka ayaa kordhinaya iskaashigooda militariga ee ay leeyihiin oo sii muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay cilaaqaadkooda xidhiirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga militariga ee ka dhexeeya waxaana haddii ay hesho dalka Turkigu diyaaradahan Su-57 ay noqon doonaan diyaaradaha ugu waaweyn ee jiilka shanaad ee ka horumarsan diyaaradaha dalka Maraykanka AF-35 ee Maraykanku uu ka saaray dalka Turkiga bedeli doona kuna heli doonto diyaarada ka horumarsan diyaaradaha Maraykanku uu ka saaray dalka Turkiga uu ka saaray dalka